sheeko horta sheef hawiy oo dhan oo fadhigaradkiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo ganacsatadiisa iyo duubabkiisa iyo haweenkae dhalinyarada dhammaan idin ka maqnayna u ahay waddanka marxaladu marayna cid moogo soomaaliya ma jirto hawiya mowqifka ugu aadan labada sano lagu diro baanbaanta anuu caddeeyo anuusan raalli ka ahayn anuusan u hoggaansami doonin in dowladnimo soomaaliya idoo loo wadadhayo la dhiso ujeedka ugu weyn shirka midkaas waa waxaad sheegtay in beeshaas ay dhammaanteed shirka wada joogtay waxaanan la soconaa in dad badan oo dowladda idinku matala oo ay ka mid yihiin madaxweynaha galmudug iyo kanhir shabeelle iyo guddoomiyaha gobolka banaadirba ay ka maqnaayeen shirka marka soo lama odhan karo shirkaas looma dhammayn ee dad mucaarada is aruursaday maya anigu nin waxaan ahay duuba haddii ilaahay idin siyaasadna kama shaqeeyo laakiin bahay soomaalidu tiraahda owrka iyo qofka hogaamiha hogaana u dhexeeya nimankaasi waa run hase ahaatee isteedada ay xukumaan ana inta haddii ilaahay idinu hadday galmudug tahay haddii hirshabeelle tah tagaan baarlamaanka oo ayaga soo doortay iyo haddii ilaahay idinu duubabka dhaqanka iyo waxgaradka degan goboladaas ay mowqifka ay qabaan ka hor caddeeyaan haddii ilaahay idinu ayagaa laga rabaa ummadda soomaaliyeedna waxaa deeqdaa nabadgelyo waxaa deeqdaa dowladnimo hawiyna ummadda soomaaliyeedu kamid yahay dowladda soomaaliya waxay degan tahay magaalada muqdisho hawiya u gogol ummadda soomaaliyeed wuxuuna rabaa dowladnimo wuxuuna rabaa walaalnimo wuxuuna rabaa wax loo wada dhan yahay raali lagu wada yahay waxa hawiya ka shireyna maanta midaas aya beeluhu inta badan waa shiraan waxyaaba waxayna ka shidaan ayaga danahooda ah marka idinka ka beel ahaan waad shirteen arrimo siyaasadeed baad ka hadasheen weliba adoo odoy dhaqameeda waxaad i leedahay arrimo siyaasadeed baan ka hadlaynaa marka soo uma muuqato in shirkiinaan uu ahaa mid siyaasadaysan ma siyaasadaysnaa dowladda soomaaliya doorashada waxa lagu heshiyey waa afar sano walaalkeen maxamed cabdullaahi farmaajo waxay ku ogaatay 8 February haddii la rabo in waxa la heesto yar ay burburaan dadkaani waxay samayn lahaayeen haddii ilaahay fawdo annaga fawdo ma aana samayn waxaa rabna nabadgelyo waxaa rabna wax heshiis lagu yahay qof waliba soomaaliyana mas-uul ha ahaado qof caadiya shacaban ha ahaada wuxuu u baahan nabadgelyo dowladnimo u baahanya marka micnaheedu maahan haddii aad tiray waxa la toosiyo anan siyaasad faraha la gasho micnaheedu maahan qof waliba soomaaliya ho muwaadin aan haq u leh anuu haqa iyo waxay tahay ka rusho laakiin shirka waxyaabihii ama qodobadii aad ka soo saarteen waxaa ku jiray kuwa badan oo xanaf leh oo aan u muuqan kuwa wax toosinaya ee hanjabaad u muuqday marka haddii aad wax toosinaysaan soo kama habboonayn si sidaa ka duwan inaad u dhigtaan qofka bini-aadanka marka cuntada cunaayo labo mar oo isku mid ah oo isku miisaan askiita ma geli karyo kelmado aan haddii ilahayn anay kala sarreen waa macquul hase ahaatee waxaan kuu caddayhaya anigoo imaam daahir imaan maxamuuda anuu hawiya colaadna rabin dulmina oo been kala dulmihaynin dowlad soomaaliyeed xafiiska jooga waqtiga dhamaada uuna dulmihaynin oo u baahan yahay ummadda soomaaliya iidoo raalliya sidaba hore u dhici jirta 2012-2016 sidii qore isu dhiibka u dhici jirta sidii oo kale inay u dhacdo inay doorasho dhacdo dadka xafiiska jooga haddii ay calaf u helaan cid u didaysa mana waa lala shaqeeya haddii qof kale ilaahay calaf u geliyana haddii ilaahay ummadda soomaaliyeed horumarka iyo higsiga iyo quruxda magaalada muqdisho ka muuqatay guud ahaan waddankana anay horumartaan ka shaqeyna haddii aad imaam daahirow madaxweyneyaashii farmaajo ka horreeyey waqti ayay ku darsadeen inkasta ha la ekaadeen waqtiyadaasi ma jirin shirar noocaan ah oo aad qabateen ama aad qaban jirteen marka soo uma muuqato marka in farmaajo aad qabiil uun aad uga soo horjeedaan wallaahi kelmaddaas anayna meesha qaban anba ka biil ahaan anba ka duub ahaanan aniga qabaan inaad meesha qaban sababtay tahay maxamed cabdullaahi farmaajo sheekh shariif sheekh axmed oo madaxweynaha ka dhigay banaamitir haddii beelnimo lagu riixay markaasna lagama aana dhigeen haddii doorashadii oo ku guuleystana madaxweyne xafid sheekh maxamuudna iyo madaxweyne sheekh shariifna labada gacmood qabteen waxayna ballan qaadeen ummadda soomaaliya bulshada caalamka hortooda inay si wanaagsan ula shaqeyhayaan muhiimaddu marka waxay tahay dowladda soomaaliya waa 4.5 waa qabiilo isu yimid waa heshiis wadan ogola annaga ka qabiil ahaan anaan caddayn haddaan siyaasiyiin leenahay haddaan culimaadiin duubab leenahay bulshada qeyba heer kala duwan anaan caddayno mowqifka aan ka taaganahana ma ahan maxamed cabdullahi farmaajo wax qabiil loogu rabay ahaayo hawiya ummadda soomaalida gogol u yahay wuxuunu u baahan dowladnimo soomaali wanaagay rabtuna qodka rabaa hormuudna ka noqon doona hadday ilahay qaar ka mid ah ee dadkii meesha ka hadlayey ama shirkaasi joogay waxay jeedinayeen hadallo xanaf leh oo hanjabaad ay ku jirto ma la odhan karaa colaad ayaad xilligan abaabulaysaan wallahi haddaan colaad abaabulayno waxaa caddayn kuugu aadaa ummadda soomaaliyeed madaxweyne sheekh shariif iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka sharif hata shii qaadeen 19 February in lagu weeraro hotel maa-ida dowladda hadda xafiiska joogto ay ku weerartay haddii qabiilnimo loo weeraray dowladda oo loo hujuumaayo dowladda soomaaliya madaxdaas waxaa laga rabaa inay maqaam koora iyo sharaf koora iyo cisi koora ay dhowrto kasiilaad koora ay bixiso haddii ay weerartana annaga hub ma aanan weyn ciidan ma aanan weyn qabiil ma aanan weyn cudud ma aanan weyn sharafka ummadda soomaaliya ay kusoo hogaamiyeen anaan dhaawac gaarin oon dul qaadanno midaasaan maantana haddii ilahay anigu waan ku hadlay meeshana kasoo jeediyey maxaan cid qabiil loogu reeba ma jirto qabiil qabiilka soomaaliya ka fiicanna ma jiro soomaaliya waa soomaaliya waxaana deeqa soomaalinimo dadka soomaaliya